abgaalo hagarta joojiya waa inaa qarankan u dhimataan oo u dhaawacantaan farxaan qarool oo maanta ku shahiiday shabeellada dhexe shaqadiisu shabeellada dhexe ma ahayn shaqadiisu gobolka banaadir ay ahayd asagoo gobolka banaadir ka difaacaya shabeellada dhexe ayuu maanta shahiiday waa geesi soomaali iyo qarankaba ka shahiiday khawaarijtii shalay beesha xawaadle weerarka ku qaaday buundada maada ay ka gudbeen aadan yabaale isku aruursadeen waxa weeye idinka caagadaha biyaha ay ka cabayeen iyo dhiirigelinba u samayseen nabadoonkii beesha xawaadle ku shahiiday halkaa iyo bulsho badan xawaadle waa geesiyaal waa iska difaaceen khawaarijtii maantana shabeellada dhexe farxaan qaroole iyo wiilal soomaaliyeed oo la socda ayaa ku shahiideen beesha madaxweynaha qarankaa tihiin ilaa iyo haddana halgankii waa ka cagajiideysaa deegaanadiinnii waxaa u dhimanaya u shahiidaya u dhaawacmaya difaacoodii waa xawaadle iyo reer xaaji saleemaan idinkana birtaa waxay idiin taallaa jawhar iyo muqdisho inta ka dhexaysa muqdisho ee cadala inta ka dhexaysa birtu idiin taallaa shacabka soomaaliyeed ee halganka ku jira ee safraaya ee xaaladda adag ku jira oo xaaladuhu ka jeexjeexan yihiin ayaa lacag baada ka aruurinaysa isbaaro markuu gaarigu taagan yahay midda kale waa u jeedaa taakataako reer dameer qasha qabiilka loo baxshay waxaa magac xumadaa u soo jiiday hal nin oo dameer qashay yaa waaye muwaadinka soomaaliyeed oo maanta dhigi karaa abgaal isbaaro uma taallo jawhar iyo muqdisho inta ka dhexaysa abgaal isbaaro uma taallo cadala iyo muqdisho inta ka dhexaysa waxaa magac xumada idiin soo jiiday wiilasha hubka haya oo qoryaha idiin haya oo gaadiidka idiin haya ee dadka ku baadayo isbaarada u taallo muqdisho iyo jawhar inta ka dhexaysa muqdisho iyo cadala inta ka dhexaysa cadala iyo masaajid caliguud waa isku muuqdaan hal subaxa isma weerarin khawaarijtu shacabka soomaaliyeed halkaasi ku dhibaataysaa oo masaafirka ah idinkuna intayna dhex marayaan lacagaa ka qaadaan baada halka meeloo ay ku badbaadi karaan haddii qoraxdu u dhacda waa warshiq oo culimo degan tahay inta kale maryaha laga furanaya googoraday ku dhegan tihiin taasi ceeba idinku tahay wiilashii hubka idiin haya abgaalow inay isbaara u taallo wiilashii soomaalida kale hubka u hayana inay halganka ku jiraan ceeba idinku ta ilaa iyo hadda hal sargaal oo idin ka mid a iyo hal nabadoon oo idin ka mid a halganka socda uma dhaawacmin dhiiggiisu uma daadan waxaa la doonayaa halgankan siyaasiyiin inay u dhaawacmaan wasiirro inay u dhaawacmaan oo u dhintaan xildhibaano inay u dhaawacmaan oo u dhintaan nabadoonno inay u dhintaan oo u dhaawacmaana la doonaya lama doonayo wiilasha dhallinyarada oo soomaaliyeed keliya inay halgankan u dhintaan oo u dhaawacmaan abgaalo inaad dhimataanaa la doonaya inaad dhaawacantaanaa la doonaya halganka waa inaad soo gashaan wasaaraddu maanta waa idin soo raadisay mar kale waxaan idin leeyahay haddaadna halganka inaad gashaan aadna diyaar u ahayn bahashaan ciriiriga oo taakataakada oo shacabka soomaaliyeed ee halganka ku jira aad ku dhibaataynaysaan qaar badda geeya baddaba doomaha maraya maraakiiba qaar badda geeya ma socotaan idinkoo beesha madaxweynaha ah ceeba idinku tahay inaadna halganka ilaa iyo hadda soo gelin ee isbaara idiin taallo jawhar iyo muqdisho inta ka dhexaysa muqdisho ee cadala inta ka dhexaysa in isbaara idiin taallo ceeba idinku tahay shabeellada dhexe oo maanta farxaan qaroole ku shahiiday shaqadiisa ma ahayn waxaa geeyey inuu magaalada muqdisho uu xaggaa ka difaacay ahay looma baahna inaad gobolka banaadir iska dhoobnaataan isbaaradu idiin taallo deegaanada aan sheegay wax loo dulqaada kara maaha wax loo dulqaada kara maaha in isbaara idiin taallo birtu idiin daadsan tahay ilaa iyo haddana halganka geli laadihiin wax loo dulqaada kara maaha kuwiinii hubka hayo qoryahay in birtu u taallo muqdisho iyo jawhar inta ka dhexaysa muqdisho iyo cadala inta ka dhexaysa in birtu u taallo taakataako shacabkii soomaaliyeed halganka ku jira ay baadayaan wax loo dulqaada kara maaha isceebsada iswaansada dib isugu laabta halganka waa inaad soo gashaan axmed madoobow jubbaland waa in halganku ka bilowdaa qabaa'ilka jubbaland degaa waa inay halganka soo galaan lafta gareenow shabeellada hoose iyo baaya bakool waa in halganku si daacada uga bilowdaa oo qabaa'ilka degaa ay si toosa u galaan abgaalow idinkuna waa inaad joojisaan khawaarijtan hiiraan iyo galgaduud duulanka ku ah ee waxa weeye idin dhex maraysa waa inaad idinku ka hor tagtaan isku dhigtaan walaalihiin inaysan u gudbin haddii kale waxa weeye inta gudbisaan biyaha siiya caagaday biyaha ku cabayaan usoo qaybsha dhiirigelin usoo sameeya soo dira dhaawacana waxa weeye idinku u geeya isbitaalada magaalada muqdisho inta ugu qaadaan baabuurtiin wax loo dulqaada kara maaha waxa soconaya abgaalow xaaladda wax ka bedela halganka waa inaad soo gashaan wasaaraddu waa idinku soo laabanaysaa mar kale haddii aadna halganka soo gelin saacadaha soo socda wax loo dulqaada kara maaha waa inaad dhammaantii dhibataan waa inaad halganka u dhimataan oo u dhaawacantaan waa inaad jiidda hore tagtaan waa in khawaarijta jubbooyinka iyo shabeellada hoose ka imaanaysa waxa weeye idin dhex maraysa ee walaalihiin hiiraan iyo galgaduud dega duulanka ku ah waa inaad idinku isku dhigtaan.
waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed joojiya tacsida Facebook iyo baraha bulshada sawirada shahaadada oo soo boostay garaynaysaan idinkuna shacabka Soomaaliyeed ee walaalihiin halganka ku jira dhiirigelin uma ahan waxay dhiirigelin u tahay qawaarista Soomaaliya halgan ay ku jirtaa dad badan oo nagu qaaliya waaweynayna asbuucyadan asbuucyada la soo dhaafana waa soo weyn caqligiinu ha shaqeeyo dadkiina social media isticmaala joojiya abdullo xarunta marwa waa albaabka farxadda lamaanaha fadhi ma yaal heetii alla waa gaar dadaalna waa mahuraane xarunta marwa waxa aad ka helaysaa daweyn baaritaan iyo aqoon la isku halleyn karo dhaqaatiirtuna waa soomaali kaana tagen oo mar walba kula jooga dalka dadkaygiyaaba wax bartay ajnabi xaan ka jira si aad u hesho ubadkii aad u baahnayd insha allah hadda la xiriir marwa fertility center oo ku taala degmada tacsida baraha bulshada sawirada shahaadada waa soo boostay garaynaysa dhiirigelin uma ahan walaalihiin halganka ku jira waxay dhiirigelin u tahay qawaarishta haddaan runta la sheegin beenta la sheegaya soomaaliya halgan ay ku jirtaa maalmaha soo socda dad badan oo lagu qaaliya way doonaa hala joojiyo applicationka BC waxa uu kaa caawinayaa adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada inaad ehelkaaga lacag u diri karto loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa taleefankiisa gacanta fadlan kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka.